السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نبدأ وضي الملك ستار جوكتان هل كان يوا استوديو هاساب تي في أفر يتوان كبيش النوفمبر سنة دول بوحا عالم كالاقا حسا ما نتا معان كادونكا بلشادة سومالي دا ايا وحا كسو بدن ايا حنون كمعان كا يجون عان أرق تيب بلاران كا يسان حنون كاسي دادكا انتا بدن لكل ما معان كا ايا هاد يشارك قادا والول بلاران هادبا برامج كان كوبان ايكا قهد لدونا حالة دا يوليبا لأنه لا شاه معان كا وحا مرتين وقا محمد عبد الناصر عبد الله وكم إذا اللي يرضى كل المجال ده هرجيسة محمد كسر دو برامج مدوهي أديا دول ما حسنت إيش هذا قرما كوجه رئيسي وأدركت هاي أما أستامة هاسكو أدركت هاي حنو كمعانك بسم الله الرحمن الرحيم معاي هو محمد ناصر عبد الله وكم إذا هاي اللي يرضى كل المجال ده هرجيسة إلا أنه راح حنو كمعانك حنو كمعانك هرتع سنة كيو يقول عايو حي هي هرتع hanu soo jeetay maqaf qode lama xaqiijin karo xiligu mataqaanay ugu soo bilaabmay laakiin goortii laga helay waxay ahayd 2015 kii baheed bishii saddexdeedii baheed marka hadda waxaan ku qiyaasayaa in 8 sano ilahay agaagaynaas 8 sano imi ka sii gelisay baa marka sida weeyahay hanu baan ka soo xiligaas ugu dhacay markii go horeeyay lagu sheegay in wax ku hayaa oo yahay macaan hadrent subaxii horta wax dhacday horta bariyo horeysay xanuunka horta calaamaduhu leeyahay calaamadihiisi qaar ka mid ah ma isku arkay markaan ugu aad umaan aqoonay laakiin si qof familiga ah oo islaan eedidaya un baan u sheegay ku calaamadaha san isku arkay in de xanuunka qofku leeyahay kaadi badan inuu leeyahay daal fara badan inuu leeyahay haraad badan calaamada aynkaas marka wax dhacday subaxii waxa soo baaray dhaqtarkii baan tagay ugu dhawaa markaa aan ku xanuunka macaanka baliga baad iga baaray isla markii uu xanuunka macaanka iga helay wuxuu sheegay in macaankaygu marayo 466 mg per deciliter waa cabirka macaanka lagu cabiro yacni waa heer aad u sarreysa waa hay wax yar buu hay u jiraa ama waaba hayba markaa waxaan dareemay kolleyda xanuunku xanuun maqalkiisu iguma cusbayn ka qof waalidkii oo hayidii ahba qabtay laakiinse aqoon badan ma lahayn laakiin runtii waxaan oran karayaa nolosheyda waxay ahayd maalintii ugu naxdinta badnayd aad baan u shoogay way ma heshay wax la talina intii maalmaha u horreysay dadku inta badan walwal baa ayaa ku dhasha sida lagu maqaala wax la talina ma heshay horta waxa dhacday dhaqtarkii wuxuu soo qoray isla maalinkiiba kiniin buu soo qoray kiniin yar waaweyn buu soo qoray magaciisii ma xasuusto kliniga qaaday buu guur isticmaal kliniga horta halkii baan kaga tagay pharmacy-ga baan kaga tagay ma wada isticmaalin ba ma wada isticmaal halkii baan kaga tagay guriga intig yaani waxa igu furmay stress waxaan noqday at least 2 bilood baan horta jiifay waan waxba diiday cuntada dheer ku cunay yaani de waxaan noqday qof lagu yiri dhawaan ba dhawaan saa kale dadka guriga la joogaana de qof macaanka ka garanay ma jirin ba tana adigu waxa markii dambe niyadeedii jisay eedaday oo igu tagay waxaan wax weyn maaha dawaa la isticmaalaa sidan markaa kolkaanu arday baan ahaa dugsi sare baan ahaa dee aqoon caafimaadna markaa maan lahayn marka ayaama kadib waxyaabo dawo dhaqameed aho ay dadkeena bulshadeenu isticmaalaan ayaan is isticmaalay kuwii waan kusoo yarladnaaday maalmo kadib baan dhaqtay dhaqameedkaasi maxaa dawo dhaqameedka waxaa ka mid a xulbad oo kale xulbad oo kale horta waa geed aad u fiican xulbada kale waan cabi jiray waxaa kaloo ka mid ahaa bahal la yidhaahdo geed la yidhaahdo malmal malmalka ha isagana aada buu dee qaraar yahay laakiin wax yar baad ka cabisaa waxaa kaloo ka mid ahaa geedkee baamiyaha la yidhaahdo mirimirida caleenteedo kale waxyaabaha qaraardhirta noocaasa loo isticmaala macankeeu waxa igu yidhi waa dumarkan eedooyinka ii ahaa markaa oo dee guriga ila joogay iyo dee adigu markaa dadkeena bulshadeenu badanka maba aaminsan ama dadkan waaweyni dawooyinka ma aaminsana wixii baan adigu isticmaalay markaan adigu arkay inaan yaro ladanahay baan haddana aan yaro xanuunsaday maalmo kadib dhakhtarka jarmalka la dhahdo burcaku yaalla baan u tegay dhakhtarkii baa igu yidhi waxaan wax weyn maaha staji niyaddii u dejiyey
إربطها قاعدو إربطها استعمال ستيتا سنة عمرها انت عاد نولانس إلهي كوغري هيد نولانس عاد نولانس إربطها استعمال صحوك يلمس أوكي بانري إربطه وانقاتي وارتوح واسكر دبات ووقف حانو لنول باتهايو تبا هدنو فكرو إربطه وطوريبا waa ay gudsi warniyo herbada wali ma qosrid in wali ma qosrid yalla nooran kareysa yalla nooran kare ma qosan ba wey dadana herbadi adigu markii dambe lagu qasbay waan isticmaalay herbadi in badan ba isticmaalay herbadi adigu rasis dambe ugu noqoto macaankii uu xubay ka tirwayd dijin weeyday kolka sidii baan adigu dugsigii sare kaga baxay sidii baan ku waday de marka wax macaan waa iska cunu jiray herbada waa isticmaali jiray macaankaaga marka ma aha controlled ma midigayo wey haddii wax macaan cunto dawadeen isticmaasho متقيو. مركب واحد عدل. هرجيس أنيمي. هرجيس مركب أنيمي. حلا كل ماي. نين دخترة. ودان يرعه سو معان كلا نور. وين؟ أم براد بشدة كارك. نين كدخترة كاه. بحر تيلا خيرك السيء. وحبا أنا كفاية دي. عقل نشام عدنا كبراوي. تهو بيجي كوادو حواهاي نهار تحنون كي وح كبرتو. ترميل كلا بعدين. سادر تدعف ما تبانو بري. حنون كرتو والله صاحبي. والله الشيء. تودي لوين بدلي. الدو كلا بين أه وقلنا عيان أيوه قرر دكتور كي دكتور برخط بالله ده منو ده اللي يراه وسنحنو كلا نول نكاح ستات ببعوي يوم تقعنا أي حنو كلا نول واي أيوه احترق مركز أساسي خد عادي حنو كم عن كنا قف كمركز وجوه الرئاسة ده حكوري ده عن هرب وقوني استرس بكوري ده واي قف يعني ولول يوم تقعنا أي وحن نروش هذا سوق عاوتة قف كسرنا يعني marka waxaan wax weyn ma aha waxaanun de umad oo dhan wada qabtay dadka adduunka ku nool de dad aad u badan qaba boqolkiiba at least 15 20 meelahaas dadka dunida ku nool way qabaan waa qofka haduu la heshiiyo oo dawadiisa si sax ah u isticmaalo cuntadana wixii ku kicinayo iska ilaali wuxuu waynta cunto fiican oo lagu talagalay macaan kana de cuno oo aan ku kicinin macaankiisu u dagay way sida aad sheegtay muddo 8 sano ayaad la nooshahay xanuunka macaan فالواحد نقول شيء كسر سيدي هذولا قبسته أو أذ أذكي حنو كذا صاحبته بسم الله هرتا سيدا سنضوت حن أران كريا أفرتي سنة وهريسي ونسلد على دعين لكن أفرتي سنة تنبه أو اللي بعمل بسبين أفرتي سنة تنبه أيانه أيان هشيني وحنو كهشيني وحن سمي هرتا وحن مرك هرقف وقاعد يشوف نفسه وين تو حن قاعد كقاري وحي هرتا سنكرة إما معانا sonkorta dayd waa sonkor laakiin wixii kale ma macaane dadkeena cunaan halwadi biskud maxay tolay ice cream waxa dadku cunayaan oo dhante iyo sonkorta oo dadalkeed meesha aanu imanin waa iska joojis wixii kale sonkor ku jirto carbohydrate taas kuma den kareyno deeqood kale oo dadka ma yaali inaad yareeso oo soo koobto oo yaani wax yar qadar yar ka cunto haddii khudrad lagu dari karo aad khudradda badsato waxa ugu wanaagsan qofku de lagu baahan yahay inuu cuno dumaan qabo khudrad fruits iyo vegetables kaano qofku cuno oo laazimo jimicsina sameey waa markaan waxaan sameeyay horta khudraddi ma kala reebin nooc ay doonto baa haa khudrad aanu nahay waa waxa alle ilaahay aan aad sigeer ka antaro la xabaabka asagu aan mooday inuu igu kiciyo aad ma cuno iyo muuska laakiin inta kala odan way wanaagsan yihiin waliba wax sharaab ma ku ugu wanaagsan waxa kamida avocado oo lagu talagalay maadaama qofka macaanka qaba badanaa dadka jirkooda oo de xanuun jirki la dagaalamayo dad yihiin caata u badan yihiin in qofki wax fashion food haleedahay yani subag beeleedahay oo qofki yani waxa siinaysa jirkiisa bay kor soo qaadaysa marka qofku in waxyaabaha qudrada uu laasimo in qofku jimicsi sameeyo jimicsigu ma aha in qofku biraqaad qaaday de waa in jim baa jiro dadku fitness ay ciyaaraan baa jira waxa jira qof weyn oo lugeeyo taa wanaagsan lacagna lagaaga qaadin di ha lugta marka in qofku lugeeyo inta socon karo uu socdo waxaan sameyn jiray waqtiga jaamacadda diganay ardayda basaska raaci jireen anigu iska lugeyn jiray subax waxaan sii turan jirayo jaamacadda hargeysa lug baan ku tagi jiray subax xasan waxaan ka socon karo meeshaan baska inta ku badan meelaha dhaxa kaga dig jiray intaan iska lugeyn jiray marka lugta in qofku laasimo suuq ka sii lugeeyo waliba xilliyada kullo kale biyaha oo aad u badso qofku haraadaya oo goosanaya waa inuu qofku biya badsan aan ka qaba oo cagad sito waa cagad weyn uu sito qofkaas biyo ugu jiraan dawadiisana weeraali oo dawada waqtigeeda qaato oo maxay heeytoy
aan naftiisa khiyaamin qofka duu naftiisa khiyaamo marba macaan kala dhunto taa ku dilaya imi ku xadarkaysa dad la leeyahay kaliya fariistay indhaha indhahay beeleen qaalaran iyo wadnaha marka dadkaas oo dhan waxa kalifaysa wadadana macaankoodii aanu deganayn controlling haa controlling marka waxaana dadka u badan dadka waaweyn imika qofka nabarka kale ku dhaco kale dadka waaweyn badanka nabarada ma buugsadaan qofka dhalinyarada dee sariskiisi baa weli noolo qof dhalinyara laakiin qofkan waxa laga yaaba sariskiisa qaar ka mid a dhinteenoo aanu meesha buugsanayn lakiin qofka dhalinyarada isaguba ka kabanaya markiiba marka dadku haddii aanu qofku socon karayn oo qof weyn yahay dee intaa guriga loo lugeeyo waxa macaanna iyo cuntadana aad way maxaa cabdina saad baad mahadsan tahay ma jiraan khaladaad ay sameeyaan dadka la nool xanuunka macaanka oo mararka qaar ku kalifi kara dee inay naftoodaba halis geliya haa maxaa ka mid way jiraan horta waxaa jirta qofkii maadaama macaan qabo wax badan wax kasta wuu nuguliyay waxaad arkaysaa imika dad dhalinyaro ah oo macaankii la nool kubad bay ciyaarayaan marka waxaa wanaagsan haddii aad barwadaada ay kubadba tahay in dadku garanayo aad isgaranaysaan oo inaad macaan qabto oo wax ku yeelayaan dee dayday ku dhaawacaan aad la ciyaarto laakiin inaad cid walba la ciyaarto adigoo macaan qaba yacnii wax kaa soo gaaraysa dhibaato qofku ku jabi karaa waxba soo gaari kara mid labaad baa jirta dadku inuu qofku isqhiyaamo oo dee iyagu naftooda halis geliyan waxaa ka mid ah aan waxaba arkay niman dhalinyaraah oo ku odhanaya macaan baan qabaa haddana shah saa cabeeya iyo wax macaano kasta ku odhanaya imikaan cunay inaan ao warmaskadaysid ma dawada baan isticmaalaya oo wax kaa go-aanu dawadan waxba ku tarmaysa dad wixii macaana xaggan iskaga koraysa dee marka qofka halisba naftiisa geli cimrigiisa soo gaabnay marka waxaa wanaagsan qofku inaanu isagu khiyaamina aanu cidna ka dhuundhuumani isagoo waa naftiisii weeye oo qof dhalinyaro ah wuxuu doonaya noolaado inuu mustaqbal uu nolosha kaleeyahay marka waa inuu qofkii horta hawa yaraatee uu iska ilaaliyo wixii macaan iyo balwada balwaduna waxyaabaha ugu daran weeye dee qofka haduu maxaan qabo waa qof difaaciisi jirku hooseeyo low yahay xanuun kasta wuu nugul yahay xanuun kasta oo balwad laga qaada ama meel kalaba laga qaadee qofkaas wuu nuglaanayahay marka qofkaas waa inuu iska ilaaliyo inuu wax balwada horta isticmaalo in hordadiisa qofku uu ilaaliyo oo dadka waxyaabaa macaanka aadka uu kiciyo waxaa ka mid ah qof macaan qabad arkaysa saamen leeyahay habeen ula soo jeeda dhaawacogiisa haa qof isagoo wax ba qabanayno dee barnaamijka iska isticmaalayo kale ama meel asxaab iskala caweynaya inuu soo jeedo dee yacnii qofkaas indhihiisii iyo waxba badan baa wax kasii noqonaya haddaanu qof markaa shaqo kusoo jeedin aanu shaqo qabanayn waa inuu qofka hurdo ku filan helo qofka macaanka qabaa waayo hurdadina qofka waxyaabaha macaanka ku kiciya ka mid tahay hurda la-aanta way markii wuxuu ugu casbaa xanuunku wax soo martay maraaxilo kala duwan heer aad isweydiinaysay waxa ku haya dhab maaha heer aad isweydiinaysay naftaada saacaddaadii baa soo gaabatay dadka uu ku cusub yahay waxaan filayaa inay sidaad oo kale marka ay dareemaan macaanka lagu sheego in welwelkii oo kale iyo sidii oo kale ay dareemayaan marka dadka noocaasi uu ku cusub yahay maxaad kula talin lahay dadka horta macaanka ku cusub yahay inkastoo hadda beryaha aan iskaga mashquulay shaqo iyo howl waxbarasho laakiin berigii hore dadka aad baan u xiriiri jirnay dadka macaanka qabo la soo xiriiri jireen talooyin bay iweydiin jireen haddaan u dhakhtar ma yihiid ee qof caafimaad bartay waan ahay shebaar baan ahay laakiinse waxaad dhakhtar u tahay yacnii xanuunkii baad muddo badan lanoolay victim baa tahay qof dhibanaa baa tahay xanuunkii waxba ka garanaysaa aniga qaar igaska khabiirsan baa jira oo laatalaatasan iyo afartaafartasan la noolaa laakiinse yacnii casriga iyagu ay noolaayeen oo macaanka ku dhacay iyo casriga hadda la jooga isku mid maaho waxbada ma ku kala duwanay marka dadkaas uu macaanka ku cusub yahay afar qodob baan kula talinaya horta waa ta koowaad haddii qofkii macaankii laga helay steji dhibaataa male macaanka xanuuno ka daran baa jira dad waxaa jira sariiraha yaallo lafaha xanguloo jabeen oo aan weligood kacaynin qaar ay isku dhacay baa jira qaar maxaa toledhig maskaxda kaga furmay baa jira laakiin aad waad soconaysaa waad nosha waad soconaysaa waad lugeynaysaa waad shaqaysanaysaa keliyata waxaa lagu yihi in macaan baa kugu dhacay macaankaasna waxaad kula noolaanaysaa waa inaad dawadaa isticmaasho way waxba ha warwarin ilaahay tala saaro iska cibaadayso dawadaadana isticmaal dawadaa dhakhtarka kuusoo qoray sideedaba isticmaal haddii dawadu ku maxay tolay dee waxba kaa tiri weyo dee dawooyin badan oo kala jira oo wanaagsan oo oo lagu bedelaya dhakhtarku kuu bedeli karaa dawooyinka kala isticmaal buu ku odhanay way qofku inu markaa dawooyinkaa isticmaalo si saxa u isticmaalo in qofkaasi uu ilaaliyo noloshiisa
dadkii hortaniya waxa jira dad badan oo deebaahiyi ba kala duwan dadkiina sabool ba badan yihiin dad aan awoodin baa jira dawooyinka walaal dad aniga horta asxaab badan oo dimaan qabta way ilaa waan jiraan wixii aan ku caawin karo waan ku caawiyaa dad aan dawooyinka awoodin dad aan cabirka yaraa la isku cabiriyaa awoodin ba jira haa aan kari karin ba jira marka qofku inta uu kari karo in maxay ahayd hore uu xoogga saaro oo qofku maxay ahayd hore cunto wadanida uu laasimo oo qodobka labaad taasi inuu qofku cunto wadanida laasimo cunto wadanida aad uga dhigto cunto iyo khudradda in qofku jimicsi sameeyo iyo in qofku maxay ahayd hore cibaadada ilaahay oo mar walba takwaad iyado oo ilaaliyo oo qofku istaraska deedo islaama baynu nahay istaraska waxaa inaga daweynaya waa salaada ilaahay weeye in qofku salaadiisa ilaaliyo cibaadadiisa iska ilaashto dawadiisa aan isticmaalo yacnii maaha xanuunkani wax la odhan karo waa xanuun weyn laakiinse bulshadeena marka la eego dad badan oo dayacan baa jira wadooyinka ku dhaca qaar baabuurta ku dhex dhaca la odhanaya macaan baa qofka macaankii baa dhacay ama macaankii baa kacay waxaana jeclaan lahaa in halkan fursad uga faa'iidaysto kolley dadka daawanaya dee madax iyo mijabo isugu jiraane in dadkeena macaanka qaba aad dimaanta u badan yihiin haddii aan qiyaaso dee maba qiyaasi karabe yacnii guri kasta waxaa laga heli karaa hal qof ta guryaha qaar baa laba saddex laga helaya oo macaan qaba qofka macaanka qabaana kharash buu leeyahy yacnii wax ku baxaya reerkaa dhan maxay ahay toolay mushaharkooda qayb ahaan baa isaga ku baxaysa dawo buu baahanaya cabir buu baahanaya dhakhtar buu baahanaya marka in loo sameeyo dawaynu awoodi karnaa madaxdeenu waa awoodi karasaa iyo madaxweynaheynu yahay in dadka macaanka qaba loo sameeyo dhakhtar gaara oo haddii hayada caawinayaan iyo haddii dadku ay xitaa lacag dadku way bixinayaan be dhakhtar gaara horta dadka macaanka qaba in loo sameeyo ama keennaa weyn dhakhtarkaa weyna harkaysaba in qayb gaara looga sameeyo dadka macaanka qaba lagula tacaalo dawooyinkoodu yaallaan di dawooyinkii meeshay dawooyin ka heli lahaayeen ka iibsan lahaayeen ay noqoto yacnii wax walba ay fududaadaan saas darteed dadkii macaankii way la noolaanayaan si fiican bay noloshay u wadanayaan dad korkac badan baa jiraya markaasoo macaankii iyo qofkii demahay tolay ay jiraysa insha allah afar iyo tobanka bisha november sanad walba caalamka waxa laga xusaa maalinta macaanka adduunka maalmaha dowladuhu waxay soo bandhigaan istaraatiijiyadda ay kula dagaalamayaan xanuunka iyo kahortaga ay sameynayaan iyo sida loo caawinayo dadka macaanka la nool oo dhakhaatiirtu ay soo bandhigaan somaliland intii aada joogtay afar iyo tobanka bisha november xusma ka qayb gashay lagu soo bandhigayo waxyaabaha ay dowladdu u qabatay dadka macaanka la nool haa waxaan ka qayb galay labadii kun iyo koob iyo labaatankii xarunta dhaqanka Hargeysa lagu qabtay taasaan ka qayb galay marka waxaa soo qabanqaabiyey nin dhaktaro doctor barka la dhahdo ninka dhaktarka ayaan ku xidhnaa ahaa saaxiibada nahay ayaa soo qabanqaabiyey wasaaradimay soo qabanqaabiyeysagaa iskii soo qabanqaabiyey dadka wuxuu ku caawinayay mashiino bilaasha iyo cabirkooda iyago iswata dhiirigelin baa loo sameynayey waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha xarunta dhaqanka jaamac mise jaamac laakiinse waxaan arkayay sanadkan markaa intii dhaweyto shalay waxaan arkayay in lagu qabtay hotel mansor xuska lagu qabtay laakiinse waan daawaday oo dee wax lagu soo bandhigayo istaraatiijiyada ama wax dee looga golaya dadka macaanka qaba in loo sameeyo kama dhex muuqanin aan xus ahayn anigoon markaa cidda mucaaradayn yacnii waxay u muuqataa in aan awood badan la saarin sida meelaha kale imika commissionka idisko kale awoodda loo saaro yacnii xanuunkan xanuunadaas unbuu lamid yahay waa in isagan awood la saaro marka maxaad usoo jeedinaysaa wasaaradda caafimaadka wasaaradda caafimaadka horta waxaan usoo jeedinay horta dad fiican baa haysta niman badan oo caafimaad ahoo dee maxay toolay dad xanuunkiida yaqaana baa haysta waxaan usoo jeedinayaa wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimayaasha oo dhan in dadka macaanka qaba dadkoodii baa ka jira iyagoo xitaa laga yaaba qaar ka mid a inay qabaan dadka shaqaalaha dee dadkoodii baa ku jira dadka macaanka qaba in dadka macaanka qaba ee weliba dadka waayeelka ah si gaara loo ilaaliyo loo sameeyo goob iyaga ku habboon u deganaanshiiyo iyo caafimaadba ka helaan waa loo samayn karaayo waa dhab way u samayn karaan way awoodaan laakiinse wallahi ma garan karo meesha ka khaldan yihiin laakiin waa in loo sameeyo dadka macaanka qaba meel ay daryeel ka helaan dadka waaweyn ay u badan yahay xanuunkani waa taywan iyo taybtu kolkaa taywanku waa dadkan dee under fodiga ku dhaca wixii afartan ka yar wixii afartan ka weyn taybtuda ku dhaca boqolkiiba sideetanna waa taybtu ee waa dadka waaweyn ayuu xanuunkan ku badan yahay dadkii waaweynaana aqoon dee ma leh badankoodii waa laga yaabaa boqolkiiba shan inay aqoon leeyihiin xanuunkii garanayaan dee waxbarteen laakiin dadkii kale qof shalay lagu sheegayo qof sanad lagu sheegayo qof sanad ka hor lagu sheegay bay wadaleeyihin marka dadkii xanuunkii aqoonuma laha
marka dadkaasoo kale in la caawiyo oo wasaaradda qayb ka mid a de dadkaa loo xilsaaro ama dhakhtar gaara loo sameeyo ama dhakhtarka weynba meel looga sameeyo aan kula talin lahaa usoo jeedin lahaa dadkaa loo naxariisto insha allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa dadka xanuunada la nool in ilaahay caafiyo dhammaantoodba. Inta kale maxay tolay xanuunkan dee xumadaahe danka feefarka ee waddankeena iminka ka jirana ilaahay ummada ka korqaada insha allahu tacaala ayaanu rajeynayaa iyagana. Waayo aad balaansantahay maxamed, waxaan kasoo sheekeynay xaaladihii kala duwanaa iyo maraaxilkii aada la soo martay xanuunka macaanka iyo sidii aada ugu dambeyd ula noolaatay iyo sarada u dambeysay aada usoo jeedisay dadka uu ku cusub yahay. Bal dadka aan iyagu macaanka la noolay iyaga maxaad kula talinaysaa si ay ka hortaga ay u sameeyaan? Waa gartay dadka aan macaanka la noolayn iyaga horta dhowr waxaan usoo jeedinayaa. Dadkeenu badanka waxay sameeyaan waxaa ku badan dadkeenna waxyaaba macaanka inay aada u cunaan. Waxyaaba macaanka qofku dee wuu cuni karaa laakiinse inuu xaddi badan ka cuno macaan iyo xanuuno kastaba ku keeni kartaa. Waxyaabaha macmacaanka keliyaana ma keenaan xanuunkan, ma keenaan xanuunkan dee waa waxa weeyaan multifactoral weeye. Waxaa keena waxyaaba aada badan baa keena, stress baa keena, waxyaabaha sonkorta cuntada keena, heredity buu badan yahay, genetics buu keeni karaa, wax xanuun dee wax badan ay keenaan. Lakiin waa ka qayb? Haa, waa ka qayb. Laakiin marka waxay u badanna ah wuxuu noqon karaa un dee dadkiiyo qofkiisa wax macaan cunay aan jimicsi sameyn wixii macaan mar walba kusexdoon qofka waxaa ka mid a dadka xanuunadan waxyaabaha u keena dadka obesityga, dadka dee naxnaaxasan oo kale, iyagoo dadku ku badan yahay xanuunka ku dhaco. Marka dadku qofku in wax aada ka u macaan ee mar walba qofku laasimo inaanu laasimin qofku marya dhifte wax ka qaato xilliyada habeenkii ah dadka in waxay sameeyaan ama shaah buu ku seexanaya intuu cabo ama cunto macaan ku dhirgo farabadan farabadan buu qofka ku seexanaya, waa khataraha ugu badan. Waxaa laga yaaba 10 sano kadib qofkaas inuu macaan ku dhaawo ku seexanaya cuntadii maxay ahayd toolay macaaneyda cunay. Marka dadku waa inay iska ilaaliyaan inay habeenkii wax macaan ama cunto badan ba ay cunaan ay ku seexdaan. Taa kowaad dadku waa iska ilaaliyaan. Kow, qofkuna inuu jimicsi sameeyaa caafimaadkiisa ka mid, waxyaabaha macaanka faa'iidada u ah isaga waa inuu helo qof naxsan uu helo ama dee jimicsi sameyn waayo qofkaas uu ka faa'iidaystaa uuna ku dhacaa. Marka qofka laba waxa sameeyo, waxa macaan iska kantaroolo qofku stresska iskaga ilaalin karaayo in ilaahay xuskiisa badiyo oo mataqaanaay qofka hadaan wax stress yeelanin dee qof dadka ka mid a noqonayaa maasha allah ayho jimicsina sameeyo waxba macaana u yareysto. Dadka qaar baaba jira jirkooda diidaba xitaa wax macaan kuranayo nigu jirkaygu wax macaan markaan cuno yaryaro cunaba sakii qabanaya oo meel bay xanuunaysa ama wadnaha xanuunaya. Marka waxaan kula talinayaa dhallinyarada siiba dhallinyarada u badan yihiin inay iska yareeyaan waxyaabaha macaan jimicsina badiyaan. Weliba dadka reerargiisa waxay u badan yihiin dad dee baawar wada wata iyo qaar bas raaca u yarta dad lagu eenaya dadku magaalada maadaama ay fidyo aada u weyntahay dadkii baawar bay wada saaran yihiin. Dee qofkiina hadduu cunto cunayo gaadhi saaran yihin waxaad umalaynaysa halis bay ku jiraan qofkaas. Marka qofku intii uu karaankiisa ah oo jimicsi sameyn karo waqtigiisa uga faa'iidaysan lahaa insha allah. Aad iyo aad baad mahadsan tahay maxamed cabdinaasir cabdilaahi. Runtii waxaan filayaa in daawadayaashu ay si fiican uga faa'iidaysteen barnaamijkan aynu kaga hadlaynay dadka la nool xanuunka macaanka. Tan iyo intaan barnaamij kan la mida ku kulmi doonno waxaan kaga tegaynaa sidaad ii nabadgeliyo. Aad baad mahadsan tahay.